السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان يوان أبسي نيوز كسو دوادا وركي حلقة أبسي نيوز داود القضاء بضان كسو قاندون لوحة كميدا عيدام الله شاقين كميديهين ليو بوليسكا اسمام الكسومالة دي توب يا أولاقو أركيم قرد الله سعانود محكمة دا عيدام دا قلبك سيدي دالك سوماليا وحكم من شنصان وحالقة كحكم تاي صدح مدح دا قميدا وكميدا دادك سومالي دي قبل كميدك ورباهين بدن كودا لقليا هاي سومالي لان أولاقو جوجيين كشاقين دالك يتوب يا داود الكواس واحد كم دين قضى بضع أن كسو قادنا برامج كحل جن كسو دوادا. بودر ميلس واحد كوجو بشارين الساعة دقيقة عاد يبوظ إسكتشرا إسكونا ديلتران هول ويد فلاوا يدو كيلو كيلو يا يحرموين. sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kilo ya bad oo aad kaga reysato daqiiqdii la miisi jiray iyo 22 kilo ama half way dib bakhaarka kugu dhaw border ma haysaa magaalada laascaanood waxa sabtidii ka furmay shir ay yeelanayaan madaxda dhaqanka ee gobolada Sool iyo Buuhoole shirkan oo loogu yeeray mid ay ka tashay ayaa ka dhashay dibad baxyo khasaare sababay oo laascaanood ka dhacay bishii hore kaasoo ay dhigeen dadweynaha magaaladaasi ku nool oo markii hore dalbanayay in dawladda Soomaaliland wax ka qabato dilal joogto noqday oo loo geystay masuuliyiin iyo haldoor kale oo bulshada ka mid ahaa dibad baxyadaasi oo loo tuhmayo inay gacmashay ku jireen ayaa markii dambe isku rogay kacdoon lagu dalbanayo in ciidamada qaranka Soomaaliland ka baxaan laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool laakiin marka la tixraaco dhacdooyinkii laascaanood iyo xogaha qarsoon ee la helay kacdoonka laascaanood ayaa ahaa mid laga soo abaabulay dalka dibadiisa isla markaana ay jiraan awoodo maalgeliyay in dadka laascaanood loo kiciyo hab isir nacayb ah taasi oo hirgashay keentana in dadka laascaanood qaarkood ay dilalkii laascaanood ku eedeeyaan beelga haddaba xogaha la haya ayaa kacdoonkan qaarkood waxay ku aroorinayaan shir kacdoonka ka hor madaxda dhaqanka ee gobolada Sool iyo Buuhoole iyo xubno qurbajooga ku yeesheen magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya shirkaas ayaa markii uu dhamaaday waxaa ka soo baxay qodobo warbaahinta la mariyay kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in Soomaaliland ka baxdo Sool qodobkaasi oo ah ka markiiba dadka Sool dabaqeen kuna dhawaaqeen intii dibad baxyadoodu socdeen hase yeeshee inkastoo xukuumadda Soomaalida Itoobiya raaligali ka bixisay in shir Soomaaliland ku adkeeyo lagu qabto haddana waxaa jira tilmaamo muujinaya in weli maamulka madaxweyne Mustafa Akhtar uu faraha kula jiro tallaabooyin dhibaato ku ah Soomaaliland tusaale ahaan warbaahinta dalka Itoobiya gaar ahaan kuwa madaxa bannaan ee ismaamulka Soomaalida ayaa baahiyay warar ku saabsan qaska ka taagan laascaanood waxayna tabiyeen sawirro ay leeyihiin ciidamo ka mid ah kuwa liyu booliska Soomaalida Itoobiya oo laascaanood ku sugan iyagoo hubaysan kuna labisan dareeska ciidanka warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaalida Itoobiya waxay sheegeen askarta liyuga ee lagu arkay laascaanood ay ka mid ahaayeen askar la socday qaar ka mid ah madax dhaqameedka halkaa u tagay shirka ka furmay laascaanood iyagoo qaarkood ilaala ahaan ugu soo raacay deegaanadii ay ka yimaadeen deegaanadaasi oo qaarkood gudaha Itoobiya ah arrimahaas oo dhan marka la isku daro waxaa muuqanaysa in maamulka madaxweyne Mustafa Akhtar hoggaamiyay ayaa uu badheereen inay af iyo adinba kaga qayb qaataan dhaqaaqida lida ku ah Jamhuuriyadda Soomaaliland inkastoo dowladda Soomaaliland oo ku mashquulsan xallinta arrinta laascaanood aanay ka hadal samaynna tallaabo ay kaga hortagayso shirqoolka madaxweyne Mustafa Akhtar maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta min shan sano xabsi ciidana ku riday odayaal dhaqameed Al-Shabaab heshiis kula galay degmada Xaradheere ee gobolka Midug odayaashan ayay ciidamada amniga cadaado ka soo xidheen December 2020-keedii ee sanadkii tagay kadib markii ay jabiyeen amar dowladda ka soo baxay oo ahaa in aan lala macaamilin kooxda Al-Shabaab odayaasha xukunka lagu riday ayaa lagu kala magacaabaa Cumar Maxamed Jimcaale Ali Axmed Xayle iyo Sugaal Warsame Cali waa xukunkii ugu horreeyay ee lagu riday dad la macaamilay Al-Shabaab waxayna ku soo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in cid kasta oo Al-Shabaab la macaamisho lala xisaabtamayo waxay sidoo kale maxkamaddu ku xukuntay in il gaar ah lagu hayo odayaashan sida uu sheegay Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida
odayaashan oo dhawaan maxkamada soo taagay ayaa ku doodayay in heshiiska ay la soo galeen shabaab uu ahaa heshiis been abuur ah oo ujeedadiisu ahayd inay shabaab kaga soo daayaan dad u xidhnaa. War ka soo baxay dowladda Ethiopia gaar ahaan wakaaladda maamulka warbaahinta ayaa lagu sheegay in shaqadii laga joojiyay dhammaan warbaahinta laga leeyahay dalka dibaddiisa ee aan fasax ka haysan wakaaladda isla markaana ka howlgala gulaha deegaanka Soomaalida. Warqadda ka soo baxday wakaaladda maamulka warbaahinta Ethiopia ayaa lagu yidhi dhammaan warbaahinta kala duwan ee laga leeyahay dalka dibaddiisa ee raba inay ka dhaqdhaqaaqaan gudaha dalka Ethiopia waa inay fasax ka haystaan wakaaladdan. Dabagal badan oo aanu sameynay, waxaanu soo ogaanay inay deegaanka Soomaalida ka shaqeeyaan warbaahino laga leeyahay dalka dibaddiisa kuwaas oo aan wax fasax ka haysan wakaaladda maamulka warbaahinta ee dowladda federaalka Ethiopia. Sidaas daraaddeed, xafiiska warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ka duulay warqaddaasi heer federaal ayaa gabi ahaanba ku wargeliyay warbaahinta gaarka loo leeyahay lagana leeyahay dalka dibaddiisa in la joojiyo shaqada ay ka hayeen deegaanka Soomaalida, iyagoo u sababeeyay inaysan haysan wax fasaxa. Sida ku cad warqadda ka soo baxday xafiiska warbaahinta deegaanka Soomaalida, warbaahinta laga joojiyay shaqada waxaa ka mid ah telefishinada kale ah MMTV, Universal TV, Kalsan TV, Goobjoog TV, CBA TV, Home Cable TV, Star TV, RTN TV, SN TV, Sahan TV, 5 TV, iyo BBC Somali TV, Sab TV, Ariel iyo Horyaal TV. Warbaahintan laga joojiyay inay ka shaqeeyaan gudaha deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa badankoodu u badan kuwa laga leeyahay Somaliland. Daawadalintaasi waxay noogu dhan warkii xilligan Arabsi News. Intaynu warka war lamida kulmi doono, dhammaantay waxaan kaga tagnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Border Meals waxay kuugu bishaareynaysaa daqiiq cad iyo budo isku jira, iskuna dheelitiran whole wheat flour iyadoo kilo kilo ya iyo xirmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiq cad iyadoo rufaca 12 kilo ya badh oo aad kaga reysato daqiiqdii la miisi jiray iyo 25 kilo ama half. Way dib bakhaarka kugu dhow. Border ma haysaa?